salaam ee bulshooyinka reer boorma, khaasatan bahda dhalinyarada ciyaaraya sportiga. Kulley meheradan Outdoor Sports Center baa la yidhahdaa. Marka waxa ku shaqeynaysay qaab online bilaabay iminka 2023-na waxaa loo bedelay qaab center oo meherad iyo meel lagu sii hagaago. Waxayna ku taallaa agaarka fooqa inoo waraabe, magaceeguna waa Outdoor Sports Center. Waana ku sii dhoweynaa cid walba oo u baahan qalabka ciyaaraha, hadday noqoto kubadda cagta iyo basketka, orodada, wax walba sportiga insha Allah. Waxaan rajaynayaa in qof soo booqdo oo aan raali gelin doono wixii agab ciyaareed loo baahdana laga heli doono insha Allah.